soo dhawaada warka duurnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeelka furooda oo warkii ugu dambeeyay waa maalinnimo ciid ah ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay inkastoo soomaaliya qaybo badan aan laga ciidin adduunka yurubna aan weli laga ciidin laakiin soomaaliya iyo kenya si weyn looga ciiday dagaal u dhexeeya ciidanka danab iyo ciidan beeleedyo oo ka qaraxay magaalada kaalkacay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi sida la sheegayo wararka ka imaanaya magaalada kaalkacayo ayaa waxa ay sheegeen halkaasi uu dib ugu soo cusboonaaday xiisad dagaal u dhexeysa ciidanka kumaandooska ee dowladda federaalka soomaaliya ee loo yaqaana danab iyo maleeshiyad beeleedyo hubaysan islamarkaasina halkaasi booda isku saaray wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in maleeshi beeleedka hubaysnaay ay wadaan gaadiidka dagaalka ayaa saaka isku soo gadaamay xarunta ciidamada danab ay ku leeyihiin koonfurta magaalada kaalkacayo waxaana sida la sheegay ay dalbanayaan in si degdeg ah loo soo deeyo ganacsade u dhashay beeshooda oo habeen hore ay xabsiga dhigeen kumaandooska danab islamarkaasina xabsiga uu ku jiro ma aha markii ugu horreysay oo iska horimaad noocan oo kale uu ka dhaco labada dhinac oo haatan isku hor fadhiya koonfurta kaalkacayo ayaa laga cabsi qabaa in ay halkaasi dagaal ku dhex maro waxaana agagaarka laysku hor fadhiya ka socdo barakacaad u xooggan oy samaynayaan dadka deegaanka degan si aan halkaasi loogu dul dagaalamin islamarkaasina waxyeelle ugu soo gaarin ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan koonfurta kaalkacayo ayaa la sheegayaa in ay ku adkaysanayaan in aysan sii dayn doonin ganacsadaha xiran islamarkaasina ay ku hanjabeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan maleeshiyaadka hor fadhiya haddii aysan dib ugu soo laabanin magaalada kaalkacayo koonfurta kaalkacayo ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey dagaal qabiileedyo aad loogu gubtay halkaasi ka dhacay islamarkaasina ilaa hadda aan wax xal ah laga gaarin dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo ku baaqay la shaqaynta laamaha caafimaadka maalmaha ciidda islamarkaasina hambalyo soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo u hambalyeeyey dhammaan ummadda soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ciidulfidriga ayaa alle ugu baryay inuu naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii wanaagsaneed ee aynu gudanay intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee ramadaan ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay shacabka soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaadka ee dadkeena ayuu yiri gaar ahaan bisha ramadaan oo caadi ahaan uu kordhay culayska nololeed waxaan idin xasuusinayaa in farxadda maalmahan barakaysan ee ciidda aynu si gaar ah ugu istaagnay la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno dooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo bulshadeenna ayuu yidhi ciidamadeena geesiyaasha ah waxa ay xaqiijiyeen in shacabka soomaaliyeed ay nabad iyo xasilooni ku gutaan cibaadada iyo acmaashii bishii barakaysneed ee ramadaan guud ahaan dalka gaar ahaan caasimada muqdisho oo sannado badan kadib ay shacabkeennu ku soomeen kuna afureen nabadgelyo islamarkaasina halkaasi aan aada u xakamaynay nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa kula dardaarmay dadka soomaaliyeed in farxadda ciidulfidriga awgeed oo qof kasta gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan ee ka shaqaynta danta guud amnigu ugu horreeyo muhiimadda iyo wadajirka kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta islaamka ayuu yidhi madaxweyne farmaajo isla dhinaca kale ra-iisul wasaare khayr oo ciidda awgeed hal arrin ka dalbaday ummadda soomaaliyeed islamarkaasina farrin soo diray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo dhammaan dadka soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta koowaad ee ciidulfidriga ayaa ka hadlay arrimo ku aadan cudurka caabuqa 19 ugu horreyntii ra-iisul wasaare khayre ayaa sheegay inuu si ballaaran ugu mahadcelinayo dhaqaatiirta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa safka hore uga jiro la dagaalanka caabuqa 19 waxaan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ahi waxaa rabaa inaan ummadda soomaaliyeed hortooda ugu mahad celiyo dadka soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan sida dhibaatadu u soo bilaabmatay waxaa ugu horreeyey wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta soomaaliyeed ee u taagan inay dad soomaaliyeed badbaadiyaan aan arkin qoysaskooda aan arkin caruurtooda ee go'aansaday inay safka hore ka galaan dagaal lamid ah dagaalka xabadda la isugu dhigo ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali khayre sidoo kale wuxuu intaasi ku daray anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda soomaaliyeed u soo jiideen abaal ayaan ummadda soomaaliyeed idin haysaa horumar ayaad gaarteen inta idin dhimanne waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta dhanka kale ra-iisul wasaaraha ayaa dadka soomaaliyeed ka dalbaday in ay guryahooda ku ciidaan si looga hortago inuu sii fido cudurka caabuqa 19 safmareenka islamarkaasina badqabka ummadda soomaaliyeed laga shaqeeyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr ugu dambeyntii wuxuu shacabku xusuusiyey inay feejignaan dheeri ah la yimaadaan islamarkaasina ku dhaqmaan talooyinka caafimaad qofkii awoodana inuu gurigiisa ku ciidi islamarkaasina inta badan ha is ilaaliyo inuu caabuqa 19 uu soo qaado
madaxweyne farmaajo oo muqdisho ugu yeeray qoorqoor waara iyo lafta gareen maxaa soo kordhay oo magaalada muqdisho ugu yeeray isla markaasina sheegay isbuuca soo socda ama waqtiga ugu haboon ee dhaqsiyaha badan waa inaad kusoo gashaan magaalada muqdisho. Farmaajo ayaa saddexda madaxweyne ee maamul goboleedka qoorqoor waara iyo lafta gareen ugu yeeray in ay tagaan magaalada muqdisho dhowrka maalin ee soo socda. Tallaabada uu qaaday madaxweyne farmaajo ayaa salka ku hayso laba arrimood oo culays lagu soo saaray ama ay kusoo saareen beesha caalamka. Qodobka koowaada beesha caalamka oo ku qasabtay in madaxweyne farmaajo la heshiiyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina labada asbuuc ee soo socota, haddii kale beesha caalamka ayaa isku keenaysa labada dhinac oo ah labada maamul ee iska soo horjeedaan iyo dowlad federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad inuu kaalmo ka helo dhanka dowlad goboleedyada si uu ugu qasbo Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo, taas oo mucaaradka qodob ugu dhigeen waqti kororsigiisa isla markaasina mar haddii uu iscasilo oo madaxweyne farmaajo ku dhawaaqo in halkaasi ay tahay dowlad lasoo dhisayo isla markaasina waqti u baahan tahay arrintaasi uu ku marsiyoodo. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan uu farmaajo qaadaya ayaa waxba ka bedelaynin xaaladda ka jirta dalka. Dadka ay tahay in ay la heshiiyaan waa dadka ay colaadda kala dhexaysa ee ah Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni Jubbaland iyo maamulka Puntland waa isku aragti dhan kasta. Sidaa daraaddeed kulankaasi oo uu qabtay madaxweyne qoorqoor waare iyo lafta gareen waxba kama bedeli doonta xaaladda dalka ka jirta isla markaasi caakiran. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in madaxdaasi ay magaalada Muqdisho imaan doonaan isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ay helaysa calan sida media uu madaxweyne farmaajo ku amray inay Muqdisho soo galaan isla markaasina arrintaasi ay ka wada tashanaan beesha caalamkana ay jawaab cad ka sugayso madaxweyne farmaajo oo madaxii la weynaaday arrimaha culayska ah ee dalka ka jira. Dhinaca kale, wasiirkii hore wasiir caynte kulankii golaha ammaanka wuxuu caddeeyey in dalka uu galay marxalad aad u adag isla markaasina life aan u fiirsanayay. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay inuu daawaday kulankii golaha ammaanka ee Soomaaliya isla markaasina ay u caddaatay uu dalka u galay marxalad aad u fara badan. Mastar Caynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ayaa faahfaahintan ku soo qoray. Waxa uu yiri laba beri koor waxaa toos u daawaday galfadhigii uu golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Waxaa warbixinna laga dhagaystay wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay Danjire James Swam iyo wakiilka gaarka ee midooda Afrika ahna madaxa AMISOM Danjire Francisco Maderi. Qofka dhuuxa warbixinada ay danjirayaasha soo gudbiyeen iyo hadaljeedinta 15 kuxubnood ee golaha ammaanka waxa uu caddaanaysaa inuu dalkeenu galay marxalad aad u adag isla markaasina uu ku dhow yahay meel halis ahi. Waxaa laga hadlay amni xumada fatahaadaha ayaxa khilaafka siyaasadeed colaada beeleedyada isla markaane ismariwaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka aad u xoogaystay. Dowladihii hadlay oo dhan waxay madaxda Soomaalida ku waaniyeen inay wada hadlaan, inay colaada joojiyaan, inay cadowga Al-Shabaab u midoobaan, inay doorasho ka shaqeeyaan, waqtigeedana ku qabtaan iyo inay dadkooda u turaan ayay dhaheen. Nasiib darro iyo wajiga wax ka weyn ma jirta, ayuu yiri. In shisheeyuhu had iyo goor nagu waaniyaan maslaxadda dadkeena iyo dalkeena waxaa iisii caddaatay heerka uu gaarsiisan yahay fashalka nagu dhacay 30 sano ee lasoo dhaafay, ayuu yiri. Waxaa isweydiiyey tolow meeqa sano ayaan ku sii jiri doonaa ajandaha golaha ammaanka isla markaasina mar kasta nala waaninaya ama nala amraya. Si kastaba ha ahaatee, golaha ammaanka ayaa aad ugu deeriyey dowladda federaalka Soomaaliya xaaladaha iminka ay kusoo wajahayso maadaama dowladda federaalka Soomaaliya doorashadii ay kusoo wajahan tahay ayaa xoogan oo dalka soo galay, sidoo kale fatahaad xoogan oo jiro caabuqa 19 sidoo kale oo jiro. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan Puntland oo ku dhacay caabuqa 19 oo diyaarad khaasa loogu soo qaaday Garowe. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in shalay diyaarad gaar ah magaaladaasi loogu soo qaaday wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo ku dhacay cudurka caabuqa 19. Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka caabuqa 19, waxa uuna cudurkaasi oo maalmo hayay wasiirka uu waxyeelo gaarsiiyey samabadiisa iyo habdhiska neefsashadiisa. Diyaaradda gaarka ah ee maamulka Puntland uu dalbaday wasiirka ayaa u soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxaya ay sheegaya in wasiirka dalka Turkiga loo sii gudbinayo si loogu geeyo dhaqaatiir xaaladiisa wax ka qaban karta isla markaasina xaaladiisu adag yahay. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa dhowaan la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka caabuqa 19. Wasiirada qaarkood ayaana la sheegaya in uusan cudurkani kasoo muuqan, halka kuwa kalena loo dhigay xarumo caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, ma aha wasiirka ugu horreeyay dhowr wasiir oo ka tirsan maamul goboleedyada ayuu ku dhacay isla markaasina qaarkood ayay u dhinteen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dalka kusoo celinayso muwaadiniin ku xayira caalamka, dhinaciisa kale dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd muwaadiniin ku xaniban dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo Turkiga tan iyo markii uu bilowday cudurka caabuqa safmareenka ee caalamka halakeeyay, kaas oo sababay
in hakad la geliyay dhammaan isku socodkii dunida adduunka. Muwaadiniintana ayaa isugu jira arday, ganacsato iyo kuwo kale ee caafimaadka u aaday dalalka dibaddiisa, waxaana dowladda ay sheegtay in dalka dib loogu soo celin doono iyadoo laga taxadirayo khatarta iyo faafinta cudurka caabuqa 19. Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shalay laga keenay waddanka Kenya, in si la mid ah la keeni doono kuwo kale oo ku xaniban qaar ka mid ah waddamada caalamka oo ay ugu horeyso dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo dalkaasi Turkiga. Waxaan keeni doonaa, ayuu yiri, muwaadiniin kale oo ku xaniban dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa badqabka guud ee ahaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, iyagoona laga taxadirayo cudurka caabuqa 19 oo aafeeyey adduunka intiisa kale, ayuu yiri danjire Maxamed Cali Nuur, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa doraad muwaadiniin 114 Soomaaliyeed ah kasoo daad guraysay waddanka Kenya oo ay in muddo ah ku xayirnaayeen. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay la mid waddanka Turkiga ka keentay ku dhowaad 100 muwaadin Soomaali ah iyana ku xayirnaa waddankaasi Turkiga, isla markaasina dhammaantood dalka lagu soo celiyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u tafaxeydanaysa in dadka meelahaasi ku xambiban ay dib u soo celiso.